من سنه ان فودك او بدن كهلي عبد الله يهان او دلقوت هنو لهي دولهان يتدهان قدوميه هور سياسات كهرسيد مدني عبد الله حسين ايمان عبد الله الدرول يوفتي بلارن هوغامينيو ايا مانتا سو غاري عاصمه غوبل كاودل waxana si balaaran loogu soo dhaweeyay duuleedka magaalada Boorama taageerayaasha hawlka horseed ayaana ka hortagay iyagoona intaas ka dib u soo galbiyay gudaha magaalada waxana si wada jir ah xariga ay uga jareen xafiiskii ugu horeeyay ay ku yeelan doonaan magaalada kulamo kala duwan ayay la qaadan doonaan sida ay sheegeen bulshada Boorama xariga jirka xafiiska ka dib waxa halkaas kula hadlay taageerayaasha hawlka horseed gudoomiyaha ururka iyo madaxdi uu helinaysey ee uu hoggaaminayo gudoomiyaha ururka Cabdullaahi Xuseen Imaan oo Ays Tarawal farxad bay noo tahay imaansahayaga xaruntii aqoonta ee Soomaaliland ee gobolka Awdal ee Boorama aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haatan madashan joogna waa xafiiskii guud ee urur siyaasadeed ka horseed buu xariga ka jiray gudoomiyuhu albahdiina warbaahinta iyo guud ahaan mujtamaaca reer Boorama saar noo soo dhaweeyay inay gobolnimada Limaanood ka mahadnaqayna dadnaha gobolka Awdal gaar ahaan magaalada Boorama iyo madaxda xisbiga ee halkan lagu soo dhaweeyay sida qaaliga waxaan leeyahay fasalamintii dhamaantii soo dhaweyntii aad iyo aad ba qaali u ahayd hadii aadna waan ugu farxay haddii aan ilaahay imi ku waxaan ka furnay xafiiska min xariir ka jarnay hoggaanka xisbiga iyo gudoomiyuhu ilaa caawa ilaa berri way joogi doonaan magaalada in kulamaynu caawa yeelan doona ilaa berri haddii aan ilaahdo baana salaamintiin soo dhaweyn wanaagsan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa sidii fiicnayd aad noo soo dhaweyseen inkastoo ay yarayd oo anigu cabdillaahi ahaan awdal aqoontan u leeyahay dhul ahaan iyo dad ahaan ay tahay meelaha aan ugu dadka aqoon badanay dadka yaqaanaa gobollada ugu badan ee dadka aan ka aqoon badanay oon filayay inay intaa ka bataa dadku haddana waxaan aaminsanay inaan foodka u badan ka helayo khaasatan markaan eego dadka ururada furanaya amba dadkan imanka doonaya wax inaan nin walba awdal uga aqoon badanay dulahaan iyo dadahaan ayaan ogi ku kalsoonahay arrinkan aanu nimina arrin yaro degdegood ee xafiis gobolku nan furo ayaan u nimi waanu iman doonaa dadka nooc kasta waanu isarki doonaa aad iyo aad baan ugu kalsoonahay inay noqon doonto meelahan ugu foodka badan assalaamu calaykum waraxmatullaahi suxufi cisqi mmtv magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal